kulanti wacan wanaagsan lidilahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada waraysi gaara waan la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda soomaaliya mudan ee cabdi faarax saciid juxa daawadayaal waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda soomaaliya mudan ee cabdi faarax saciid juxa oo runtii naga aqbalay in uu na siiyo telefishinka caalamiga star t v ugu horeyn ee mudana wasiir ee ku soo dhowow telefishinka star t v annagoo aad kaaga mahadcelinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay. Inta ka bacdi wasiir waxaan gudagali doonaa su-aalaheennii. Mudana wasiir, bal horta noo qaadaa dhig taariikh nololeedkaaga oo kooban. Maxaa uu juxa yahay? Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan. Taarikh nololeedkayga halkan I think qaybta wareysiga ka mid ma ahayn, laakiin taarikh nololeedkaygu waa anigu hadda wasiirka arrimaha gudahaan ahay. Ka hor waxaan ahaa wasiirka waxbarashada ee Puntland muddo 5 sano ah, ka horna dalka xoogaa wasii joogay oo hay-adaha internationalka waxaan ka shaqeynayay. Intee ka horreysay waxaan ahaa dadkii Soomaalida ee qurba joogta loo yaqaanay dibadda jiray, waxbarashadaydii dibadda baan aan kasoo laabtay. Marka waa taxano dheer, laakiin kuwaasaa ugu fudud in la xasuusto. Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa hadda waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha, bal intaad hadda wasaaradda aad joogtay maxaa idiin qabsoomay wasaaraddiinna? Ma halkii hore aad ugu timid unbay taagnayd, unbay taagan tahay hawshu, mise maxaad samayseen oo bal horumarina? Wallaahi wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiintu waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka. Tallaabadii la qaadabada kulli waa tallaabo wax ku daraysa waa iska geedi socodka ah. Anagu intaanu joognay dad waxaanu waa qabanay wax badanna waa dhiman yihiin. Meelahaanu xoogga saaray waxaa ka mid ah arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha maamul goboleedyada iyo doorashooyinkoodii, arrimaha qaxootiga, mawduucyada waaweyn oo aan wajahnay kuwaasaa ka mid ah. Dee waxaa intaa ku dhex jirta waxyaalaha loo yaqaano shaqo maalmeedka oo shaqada wasaaradda ah oo aan loo baahnay in 1-2-3 maanta loo taxo. Laakiin arrimaha ugu waaweyn oo aan qabanay oo arrimaha dib u heshiisiinta la xiriira, dib u heshiisiinta markaan ka hadlayno, waxaan qabanay shir weyne qaran oo dib u heshiisiineed oo bishii Juun lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo markii ugu horreysay looga hadlayay muxuu yahay khilaafka Soomaalidu. Waan gartay mudane wasiir, su-aashaas way qoran tahay, hayga hor dhicin. Waxaad sheegtay inaad waxyaabo badan wasaaradda aad kusoo kordhiseen, bal waayadan dambe waxay wasaaraddu ku hawlanayd shirar dib u heshiisiina. Shirarka dib u heshiisiinta ayaa loo qabanayay, bal arrintaana sharaxaad naga siin. Arrinta dib u heshiisiintu Soomaalidu waxaa la ogsoon yahay inay tahay dee Soomaalidi kala yaacsan oo kala baahsan oo aan weli si dhab ah u heshiin oo siyaasaddii waxyaabo badan isku khilaafsan. Marka maadaama ay ka mid tahay shaqada wasaaraddana magaceeda ay ku dheehan tahay, muhiimadda koowaad ayaa ahayd in shir dib u heshiisiin la qabto. Shir weyn baa la qabtay, waana 10 sano gudahood. Kii koowaad buu ahaa, I think waxaa ku horreeyay mid loo qabtay 2007-dii. Shirkan waxaa la isaga yeeray dhammaan dadka qaybihiisa kala gudisan iyo dowlad goboleedyadaba waa kasoo wada qayb galeen. Ilaa 200 oo xoogaa qofdadaba ayaa la isugu keenay magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlayay runtii muxuu yahay khilaafka Soomaalidu, muxuu salka ku hayaa, maxaa la isku hayaa. Dhinac walba ayaa laga eegayay, waxaa la eegayay waxa uu ku salaysan yahay, ma siyaasad baa, ma khayraad baa, ma qab baa, ma qabiil baa, muxuu asaaskuusu yahay. Hallaqa ka bacdi waxaa laga hadlayay maxaa xalal ah, see loo wajihi karaa oo qaabkee loo wajihi karaa. Waxaa kaloo laga hadlayay sidee loo kala horeysiin karaa dhibaatooyinka waaweyn oo uu leeyahay, xaggee baana sugi karan oo maanta colaad dhabihi ay ka socotaa oo dhiig joojin u baahan. Mawduucaas ayaa looga hadlayay, dad kala gedisan oo khubro ah ayaa isugu yimi, waraaqo kala gedisan baa laga soo jeediyey, dood fiican baa laga sameeyey, waxaana laga soo saaray qoraallo muhiim ayaa laga soo saaray, documentary baa laga sameeyey, film baa laga sameeyey, waxaasoo dhan lagu qabtay. Dooda kabacdina waxaa la soo saaray waxaa la isku hayay oo dhan sidii looga bixi lahaa. Hawsha waxaan rabnaa waa hawl sii soconaysa,
in loo bedelo hadhow qaab farsamo oo ah sida loo gelayo arrinta dib u heshiisiinta framework lagu wada shaqeyn karo in loo galo oo dhinac walba laga galo. Marka dib baan rabnaa waa lasoo bandhigay wixii soo baxay, dib baan rabnaa inaan maamul goboleedyadii ugu celinno, dib baan rabnaa in haddana shirweyne kale oo lagu ansixiyo loo sameeyo. Marka waxyaalo badan oo kala gedisan baa ka soo baxay oo waxay ahayd muddo dheer markii koowaad oo dhinacyo kala gedisan oo dhaba xaqaaqa dibuheshiinta laga eegayey, waana arrin aan rabno inaanu aanu sii wadno haddii aan laydmo. Waan gartay mudan wasiir, aad baad mahadsan tahay wasiir. Waxaan ognahay Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalisimka, ummadda Soomaaliyeedna uma cadda nooca federaal ee ay qaadatay ama ma fahansano. Marka adigu waxaad tahay wasiirkii dowladda federaal, nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay bal dadka Soomaaliyeed ma u sharxi kartaa nooca uu yahay? Horta nidaamka federaalka in la qaataa kuma iman jacayl, baahi baa keentay, waqtigaa keenay, waa laga fursan waayo. Soomaaliya dowlad bay ahayd, dowlad dhexay ahayd, way burburtay, iyada isburburisay, dadkii lahaa baa burburiyey, waa lagu kala dareen, nin walba deegaankiisii buu aaday. Muddo haddii la kala yaacsanaana waxa la yidhi waxa la amaamado. Kulamadii ugu horreeyey oo dowladnimada loogu hadlayeyna waxay ahayd fikir ka soo baxay bay ahayd, oo sidee la isugu iman karaa bay ahayd su-aashu. Waxaa keliya oo la isugu keeni karo oo dadka kala tegey oo deegaamada kala aaday oo niyad xumadu dhex martay oo kala irdhoobay sidee wax u wadaagi karaan bay ahayd. Waxay noqotay waddada ugu dhow marka in la helo nidaam federaali ah oo dadku wax wadaagaan oo wax kala leeyihiin oo ay saaku wada shaqeeyaan dowladnimada lagu dhiso. Taas ayaa dastuurka lagu qoray laga soo bilaabo 2004 nidaamkii dowladdii Imbagaati ka soo baxday. Taa ayaa markii dambe lagu ansixiyey, taa ayay ku sameysmeen dowlad goboleedyadu, taa ayaa sharciga dalka hadda ah. Waa arrin aan dhammaystirnayn weli oo si dhab ah aan u dhaqangelin oo aan si faham kama dhammaysa laga yeelan oo dastuurkeena qabi ah. Maamul goboleedyada ruuxooda cusub maamul ahaan bay u jiraan badankoodii, weli aan dhaqan gelin oo aan taabo gelin. Waa dood socota, socona doonta. Maxay noqon doontaa awoodda dowladda dhexe oo kama dhamaystaa? Maxay noqon doontaa awoodda dowlad goboleedyada ee kama dhamaystaa? Maxay ka wada shaqayn doonaan? Sidee u wadaagi doonaan waxyaalaha ay tahay inay wadaagaan ee muhiimka ah? Ay ka mid tahay awoodda, ay ka mid tahay khayraadka, ay ka mid tahay adeegyada bulshada? Waa hawl socota. Marka magac inaad u bixisid oo tiraadid nooca federaalka oo aan qaadanay waa kaas muhiim maaha, magacu isagaas bixinaya. Waxaa muhiima uun in nidaamkaasi uu yahay hadda nidaamka Soomaalidu ay qaadatay una yahay nidaam weli koraya oo taayirka rogaya oo aan weli kama dhammays aan caga dhigan, welina si buuxda aan looga wada heshiin oo aan maaragtay aan loo wada dhaqangelin, noqon doonta dood aynu ku dul shaqayno. Marka qaabkaas weeye qaabka uu maaragtay ku salaysan yahay horta nidaamkeena federaalka ahi, waana fikir aan u baahannahay in aynu midayno. Inagu nidaam dowlad dhexana waynu lahayn oo haddii waayo aragnimadeeda waareena waana ayna ka burburtay nidaam, waana kala tagnay nidaam kan federaalka ayna dhaqan uma lihin, waayo aragnimona uma lihin. Marka in aan kaas waafajino xaqaaqa dhabta ah oo jira oo aan dowladnimadiina ku dul dhisno, dowladnimada aynu leenahay oo aynu wadaagayno, aynu ku xoojino adeegana dadka u dhoweyno, yaa iyo talada muhiimadda bahalkii nidaamka federaalka waxa weeye dadku inay talada wax ku leeyihiin, inay adeegooda bulshada leeyihiin, inay amuurahooda gudaha ay taladooda ay gacanta u dhowdahay oo aysan awooddu meel ku ururin. Laakiin haddana fawdo aysan keenin oo nin walba uusan jeeni u goosan oo aysan jaantaa raba noqon. Marka waa halgan aynu wax ku dul baranayno baahiduna ay keentay, doodiisana ay socoto. Marka waan gartay hadda bal isla su-aasha intaynaan ka bixin, federaalka hadda waxaa la oran karaa dhibaatooyin badan buu keenay. Hadda waxaan ognahay in dhowaan wadamada khaliijku uu maaragtay
arrimo siyaasada ay isku qabteen dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadatay mowqif cad. Maamulka Puntland baa dhowaan sheegay in arrintaas maaragtay uu go-aanka dowladdu ay qaadatay ay kasoo horjeedsatay oo ay taageertay Sacuudigii. Maamulka Koonfur Galbeed baa isaguna hadda dhowaan ku dhawaaqay. Marka bal nidaamkan federaalka ma dhibaato keenay ma la oran karaa markii dhinaca wasiir laga fiiriyo? ma qabo in loo nisbeeyo nidaamka federaalka ahi oo dhibaato loo eego nidaamka federaalka ahi wuxuu keenay haddana dadku inay amuurahooda gudaha ay ka tashadaan adeegooda ay fidsadaan taladu iyaga ay u dhowaato waxay noqotay waxa kaliyaba lagu soo dhoweyn karo oo fursad waxay noqon lahayd haddii inaan laysoo noqon wuxuu lagu heshiin baaba kasii adkaan lahayd laakiin haddana caqabaduu keeno hadda caqabaduhu waxa weeye weli laislama meel dhigin marka arrinta go-aamada kala gedisan oo soo baxay dabcan dowladdu way ka hadashay go-aan bay ka leedahay dowlad goboleedyaduna qaarkood waxbay ka dhaheen doodeedii iyo taladeedii waa la leeyahay waxayna ka mid tahay dood wadaagga dowladnimada soomaalida oo weli ah mid socod barada intaasuun baan qabaa inay tahay waan gartay waa maxay doorka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha gudahu inay ka qabato dib u heshiisiinta maxaa doora ay ku leedahay door intee le-eg bay ku leedahay baad islaam dibuheshiinta waa mawduucan ka hadlay anagu dee door weyn baan ku leenahay waxaan doorkan ku leenahay waxa weeye waa mid fududeyneed inaanu fududeyno waa inaanu meelaha caqabadaha dhabtaahay ka jiraan aanu dabdamiskooda aanu ka qayb galno inaanu dadka isugu keenno inaan dadka ka wacyigelino laakiin dadku talada iyagaa leh dhulkana iyagaa leh mustaqbalkana iyagaa leh inay bartaanna weeye inay aayahooda waxa saamaynta ku keenaya ay go-aankeeda iyo taladeeda iyagu wadaagaan marka dee doorkaan ku leenahay waxa weeye anagu inaanu aanu fududeyno qaabkii iyo taladii iyo sidii doodan iyo dalkan loo wada dhisi lahaa laakiin khilaafku hadda waa noocyo badan yahay soomaalida isku haysaa moogtahay oo dee mid waxa weeye mid qabiil baa jira mid deegaan baa jira mid laba isteed u dhexeeyaa jira mid isdhex xidisaa jira dabeecadihiisu waa kala gedisan yihiin marka isla su-aasha waxaa dhaca dagaal beeleedyo dagaal beeleedyada gobollo badan oo soomaaliya ka mid a dad badan baa dhiiggooda ku daatay oo maaragtay arrinta ninku ka wasaarad ahaan maxaad ka qabateen horta khilaafka ugu weyn oo soomaalidu maaha midka dagaal beeleedyada runtii anugu sidaan qabo soomaalidu intay jirtaba meel ahaan waa isku dagaalami jirtay ama waxba u kala gaari jireen oo biyahay ku dagaalami jireen oo geelay ku dagaalami jireen oo waxyaala yaryaro oo gudahoodaabay samaysan jireen laakiin haddana waxay u lahaayeen waa xalisan jireen geedka hoostiisay tegi jireen xeer bay u lahaayeen dhaqan bay u lahaayeen weligeedba waa kuna noolaayeen waxna uma burburi jirin khilaafka soomaalidu maaha kaas waa jiraa kaas ruuxiisu laakiin maaha midkaa soomaalidu u dhimanaysaa kaa maaha kaa weli xalkiisii haddaan wax kale ku hoos jirin soomaalidu waa xalin taqaana khilaafka soomaalidu kaa waa ka qoto dheer yahay waa magaalaysan yahay waa siyaasadaysan yahay waa khayraadadaysan yahay ya waxbaa ku hoos jira kaa weeye midka soomaalidu aysan dhaqan kana u lahayn siyaasadeed iyo qaabka ay ula tacaamusho waana midka hadda maaragtay uu ku salaysan yahay haddaad u fiirsatid khilaafka hadda xoolihiisi meelaha actifeka haddaad fiirisidna meelaha ay ka taagan tahay khilaafaadka nool oo dabka uu ka jirana waxaa ka hoose kaliya kuma salaysna ama laba isteed baa isku hayo waxay isku hayaan waxay xuduud ugu yeeraan ama awood bay isku yeeraan ama khayraad bay ugu yeeraan ama waa dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii oo waxay ay ka wada hadlayaan waa awooddii iyo khayraadkii iyo siday wax u wadaagi lahaayeen ama waxaaba la isku hayaa beero iyo dhul iyo waxbaa la isku hayaa ama waxaa la isku hayaaba waa dastuurkii iyo qaabkii nidaamka uu noqon doono khilaafka soomaalidu maaha midkii biyaha iyo geela la iska dhici jiray kaa odayaasheenna ku filan waana ku filaan jireen laakiin midkan siyaasadda iyo awoodda iyo khayraadka maamul goboleedyada soomaaliya hadda ka jira waxaa qaarkood ragaadiyey khilaafyo badan haba ugu dambeysay hadda kii hirshabeelle oo runtii adigu aada hadda dhismihiisii ugu dambeeyeyba aad qayb weyn ka soo qaadatay marka bal khilaafyada maxaa idinku qorsho ah oo idinka degsan ka wasaarad ahaan oo aad ku xalinaysaan aan ka soo bilaabo midkii ahlasunna iyo galmudug khilaaf
مدة سوي كذي وها لين عكس يا صديق سنة واحد اسمه هاي عندنا على سوق كذي أنا نبي واسكو دنينا محكة قوانا واسكو كان لين عيدي وقت واقفنا لين عنا كنا متحويين هي مركز تلا هي مش وكتين ما يصير سوق تقربين وحيل اسكو هاي يوردن وقت هي قوانا إلا جهشي بركا كبعض كل يوم متحويين على دورتي حرف على دورتي قال كارو دورتي مقالة دي لازم هذا هذا لو دورتي وده هلا كنا ندقو فرم ويا الله لأن أنا هذا يودي الجلوب يعني ده موضوع على قبض هلا وإحنا رجعنا يعني وإحنا صباحا أنت اللي ما بقولك هير شو بعده تيجي ده نضط بيجا شهر سبعة ستي ده دهنا ثلاثة تا أريما هني الحل الفهموي أريما هما مقبرات يدو باثلو ما مقبرات يدو إليه دورات اللي حملنا هنا يسويني واحد ويرسو أما أي أمر كرجيسو ويوضعين كثا تلدي جودي دلك ولا ودلي لكن ما مقبول ده حلو بهين مسؤولية قاطها مسؤولية هنا قاطها وما مقبول ده مين هم كل شيء إنه حق حل يوم شروع ليسا سياسة ديسا يهود تركيسا يهود زين هو جهل بهين مركا ده تلا كل يجا جاري نهر شبه نشرين نمد حدوده ويجا بوقتين شرنا يجا مد حدوده بدلي أنا واحد أعتقد إنه هذا يعني مركز أي صورته كشوف يعني مارته أي دبوا حط دورته طبعا هذا تدوات عن كسر الله وني حوالين مصوب على دورته محمد عبد الوارع وأبنه يقولي خلافيات ترى لكن هو جميع هذا دورته يا على جرب إنه ضمه تدكيس تدكوا بهوي بهوي الناس ما مقبلتها سجى على جرب إنه سلر يعني أنا واقبي كرا واقرش قيننا ولفظ ضيننا مركز صار بيركنهم قلينا لكن المسؤولين ده وحلوا بعدين يعني ما مجبرات ده هنا قاطع مركز لقاه الله يهرمها خلافاتك مركز لقاه الله يهرمها عليك برشدة مركز لقاه الله يهرمها النبات قلية ده والمسؤولين طالوا واي مركز ما مجبرات ده وحلوا بعدين مسؤولين هنا قاطع ويهرموا زبوجان وان قرتي مدن وزيرات بل ما حسنت هاي نظام ك 4.5 ك ملقا قد بكرا مسألة جاري كرا دور شقق في عضة لبكون يكوبي ولا باتنك adiguna waxa tahay wasiirkii arimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta bal waa shaqo ku taala himiladu waxa weeye in doorasho hal cod iyo hal qofal gaaro siyaasada dawladdu runta waa nidaamka 4.5 ku nidaam cilmiyana jacashayma laakiin waa nidaam isaga ruuxi samaynti uu yimi laga fursan waayo sababta loo qaatay dabcan waxay ahayd in caqabad laga gudbo أقوادي واحد موقتها هذا تضوي تونسون مرة يعني أنا وري لقي بدي وأنا سؤال وليت هاجا ما يصير له هو بدي يعني سؤاله ما أنت هاس لو حقيب سي أولين سياسيين بيكون شيء سيء لكن كمل جار كمل جار كان واحد هذي له هو بدي واحد كان والحين كان له هو بدي له أنا ولي وهمله مركو حرة شيء هنا إن أي تدك جارا ندام يجوا أي صوت ضغطة وعطك هذا قب حيان ودنا هو دكتور تونية ودي جان هو دكتور تونية تلدي سائلي هو حقص رئيسا إن الجيران وترضى قاعدة يكشف تاس عيار هذينا هذا ما رميش وحلو هذا سيارة بدل يوفتي بدل يأمر بدل بيكون حرات هي تاسي وأنا شغله بقى هي ودي تشيلها أنا الوقت وان قرتي واس وهذا الشقين تا إذا كده حيس إذا كي ما من جوا ولادي هذا كوزير دهان أنا يوم شوف عم أنا قرحي سنة يوم ما جوا ولادي هذا دوري واتقنا ووضع شغينا سيالك اللي بيتسبع ووضع شغينا بمشاريع عن خوض شغينا كثيرة وحق ووضع شغينا هريم هذا اسمي ياش أقول ياش الديجانكا بان خوض شغينا ولديس لديسيو وحان سوى ويرسلنا حقته ده لو تهت الضباط كم حال كسر لابتين دولة جمهورية ديال الموسيرة ده هريم هذا جرو كسر لابتين تي كوريز وحان صوت كنا هيرش ولا كسوايان هذا مثل كل وش قرينا هلا كنا كثير اللي سووا دي ماذا ولا وضع شغيا دود وذاك بعنا سعود الله لا سل لكن ما حيكون سلا يسناين عاد عاد جروه ويو كسمايي ويو كسمايي يو بيلا بوا حيكون سلا يسناين دس ما ياشي ولا ياش الديجان وعيتها حتى هنا للدرجري لبا دنا كان كوفرت الصومالي كان جروه ويو حيكون سلا يسنا سلافسي خبرات برنامج كان ليلا دو تيل بيشي الصومالي هو تقارن هو لنا عكابة ياش يلا حديرة نقالها ودوي واحد الله حديرة وهذا جوا هذا سمعنا اللي مدن هذا كسر شغالي مدرع سديت ترى مالها كسر شغالي ودقمين بدل اللي جا لقول الصي ودوي بدل الوسمي وهذا الجلد وانا وجه قصو لنا
bay waxay ahayd in laga soo faa'iideysto khibradda oo ay aragnimada maxaa u qabsoomay maxaan u qabsoomin maxaa laga faa'iiday maxaa laga bartay marka waxay ahayd iyada ruuxeed indhaheeda lagu soo arko wasiirada arrimaha gudaha ee dhinacaan jooga ay tagaan waa indhahooda kusoo arkaan marka waxay ahayd dadku inay isdhex galaan waxa meel ka qabsoomay meel kale ay aragto wixii ka baran karto ay ka barato wixii ay ku kala duwan yihiin la ogaado marka si wanaagsan baan uwada shaqaynaa anugu gaar ahaan waxaan wada shaqaynaa wasiirada arrimaha gudaha waxaan wada shaqaynaa kuwa ka shaqeeya dib u heshiinta iyo federaalka iyo waxaas aan kuwada shaqaynaa madaxweyneyaashaan wada shaqaynaa oo aan tagnaa marka si wanaagsan ayaan uwada shaqaynaa dabcan mar walba ishuus baa jira dalkani waa dal ku jira geed soc dowladnimadiis hadda la dhisay dowladnimada oo duulo hadda dhisma ku jirta waa dhismuhu hadduu ku jirana dhinacyo badan baa laga eegayaa dhinacyo badan baa laga arkayaa waa la doodayaa waa la isugu imanayaa laakiin meel baa loo wada socdaa marka waxaan ku qeexi karaa inaan subcan uwada shaqaynaa bal adiga ka juxa ahaan maxaa caqabada hadda oo caqabado ku hortaagan oo aad la kulantay maxaad nooga sheegi kartaa walaa caqabadaha aniga gaar ahaan ii hor istaagan ma jiro caqabadaha dowladnimada soomaaliya hor istaagan bay hortaagan ama wasiir kasta oo xilkan haya hor yimaada ay hor imanaya anaada waxbarasho ma joogo puntland ma joogo dabeecaduhu waa kala gedisan yihiin meeshaad ka shaqaynaysid iyo waxaad ka shaqaynaysid labadugu waa kala gedisan yihiin waxaana keenayaa waa wasaarad xasaasiya wasaaraddan joogaa marka laego dhinaca siyaasadda iyo marka la eego shaqooyinka ay tahay inay qabato iyo marka la eego inay isku hayso danaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa dhinac saa u adag waa haddana waxay ku dhex taal nidaam dowladeed oo aan jaan qaadin oo aan korin oo aan silaadkiisii lahayn bay leedahay marka waxaan qabaa caqabadaha jira ama jiri karaa waxay noqon karaan kuwa ku hareeraysan dowladnimada soomaalida ya dal burburay oo rabo in la qabqabo oo rabo in laysu dhiso oo haddana dhismihiisaas aan soomaaliya oo dhan isku dhinac ka arag oo lagu kala fikir duwan yahay oo haddana la rabo hore in loo socdo waa rabo in cid walba in la qandiyo hadde waa caqabad adag waay laakiin waa caqabad ay tahay dalku inuu maro waa caqabad ay tahay in la wada diyaar garoobo soomaalidu inay kala doorato weeye inay dalka dhisato iyo inaysan dhisan inay wada jirto iyo inay kala tirto mana jirto cid wareegto kusoo saaraysa dalku inuu si u shaqeeyo ama soo si u shaqeeyo soomaalidu dalka iyadaa wada leh taladana iyo iyadaa wada leh dantana iyadaa wada leh waxa kaliya ay ku wada jiri kartaana waxay heshiis ku tahay oo ku wada qanacsan tahay oo qofka dhinaca ka arka la yidhahda maya dhinaca maya halkaan aan isku nimaadno oo meel dhexda isugu yimaado marka taas ayaa ku hareeraysan marka maaha wax cidna lagu eedaynayo maaha wax cidna baalkii si gaara maaragta farta loogu gudayo laakiin waa wax dabeecadu keentay waa wax waqtigu keenay waa wax inala sii socon doona maaha wax juxa maanta haysta ama odowaasha la haystay ama ninkaygu xiga haysan doona waa arrin geedi socodka dowladnimada la socota geedka inagaa duminay inagaa salka ka jarray inaynu beerro oo biyo siino oo qoro oo miro dhalo waqti bay qaadan dowladnimadana taaba waan gartay ugu dambeyn mudane wasiir maxaa baaqa ama talo ah oo aad jeedin lahayd wallahi waxaan jeedin lahaa soomaalidu magaca dowladnimada kaliya inaynu sheegana dowladnimada lagu noqon maayo inaynu dheefta dowladnimada raadinno inagoo aan dhisina socon mayso malaha waxaynu ka firayno dowladnimada iyo wax xaqaaqa dhulka yaalaana waa kala fogyihiin marka waxaan oran lahaa marka dowladnimadu waxay marti u tahay oo u taallaa qof kasta oo soomaaliya meeshuu joogo isagoo jooga waxa uu ka shaqaynaysa oo ka shaqaynaya haddaad waxbarasho ka shaqaynaysid iyo haddaad caafimaad ka shaqaynaysid iyo haddaad biyo ka shaqaynaysid iyo haddaad tuulo joogtid iyo haddaad deegaan joogtid waxa aad ka qabatid meesha aad joogtid oo laysku wada daray baa dowladnimada ku dhalan kartaa marka qof waliba meesha uu joogo inuu xil iska saaro inuu qayb ka yahay waxa uu qabanayaa inay qayb ka tahay waxa weyn aan wada dhisayno marka hadduusan qofku haddii qof walbaba uu mas-uuliyadda is yiraahdo farmaajo iyo khayre iyo juxed ayaa xilkii u dhibteen ee roobku haddoo haddii roobku diim wadaduna waa fogaanaysaa marka aan wada shaqaynaano oran lahaa fekerka iyo kala duwanaanshuhuna wuxuu noqon karaa waxna weyneeya waxna wiqannama noqon karo in laysu dulqaato iyadoo fekerka lagu kala duwan yahay aragtida lagu kala duwan yahay dalka dadka naga dhexeeya qof walba tiisa aysan takale ka qiimo liidan baa dalka lagu wada dhisi karaa marka anugu taasun baan oran lahaa waa sawirkaa weyn waana caqabad weyn
dhismaha dowladnimaduna maaha mid maalin dhalanaya, waa geedi socod dheer, waa safar dheer. Filitaanka dadka Soomaalida ay ka filayaan haddii aan wax lagu darin wuu sii fogaa kara kale. daawadayaal, halkaas aad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Star TV oo barnaamijkana wuxuu idinkaga imanayaa xafiiska uu ku leeyahay telefishinka Star TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idin la soo saaray halkana idinka daadihinayay anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. waxaa marti barnaamijkan noogu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo runtii aan aad ugu mahadcelinayna barnaamijka sida uu maaragtay nooga aqbalay. aad iyo aad ayaad mahadsantahay wasiir.